maraakiib laga leeyahay dalka Talyaaniga oo ku sugan badweynta Mediterranean-ka ayaa soo badbaadiyay in ka badan 1800 oo muhaajiriin ah doomiyay ay saarnaayeen ay sii degayeen. Howlgalkan ayaa dhacay 24 saacii la soo dhaafay muddo isbuuc ayay doomahani badda ku jireen. Iyadoo shidaalkii uu ka dhammaaday, qaar ka mid ah dadka la soo badbaadiyay ayaa waxa ay sheegeen inay saarnaayeen doomo ka samaysan baco. Muhaajiriintaas ayaa dalka Talyaaniga la keyay iyadoona xaaladooda caafimaad halkaas lagula tacaalayo. Dadka la soo badbaadiyay ayaa badankooda Afrikaan ah, waxa ayna ka soo jeedaan bariga Afrika iyo galbeedka. Dalal badan oo qaaradda Yurub ku yaal ayay sanadkani gaaray muhaajiriin aad u badan. Qulqulka muhaajiriinta ayaana ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee horyaala dalalka ku jira midowga Yurub. Xaaladda muhaajiriinta ayaa sii horiyay colaadaha sokeeye ee ka taagan dalalka Suuriya iyo Liibiya oo dagaalka ku jira oo ay sii dheertaa inuu marin u yahay muhaajiriinta Afrika ka tagaya. Halka aad nagala socotaan waa Muqdisho Live YouTube. Aan halkaas idinkaga sii ambaqaado heestii Tahriibka iyo fanaanka weyn Armaanta. miyaan hoos loogu sheegin maxay hablanacaab u heertay maxay aadan ka tuurtay muxuu horar beer ka gooyey miyaydan wararkaynin miyaydan wararkaynin miyaan isagoo u baara miyaan taliyaroo helaynin miyaad hoos loogu sheegin maxay hanad hooyo weyday maxay hurda seexa weyday maxay ilmahay biib ikhlaysay miyaydan war